وعنا ونعكسين دي لهانتين باحضة وضير كسو لوادا برنامج كدوني دي هاوين كاهو تطبعات كستبعات كلا سعوتان شاشة دي سي بي اي تي في برنامج كاها يا تطبعات كان وحامرتي يقو امون ادن اسماعيل او ملكي لها حارون تديري قنين تيجي بحسيقة هاوين كي اوباح وغهرين ونفقوسو دوينينا برنامج كي يسدو كلا بسي بي اي تي في عد بعد ما تنتمن دوه ورده وطهي امون برهدي محيط علي انا قيب لشدة بان لا وداكتو وطم امون بسم الله إن أمون وحوي وحي كم تهي هبلها دن يرتدي ذلك سومالي لان كنول إن كنا صوبر بارتيس لسومالي لان إن إلا وح برشيد دي هيركا إن سكندريجا أما دوكسي سرق صورة مستي سله هركي سد ذلك سومالي لان إن تام عد هيركي دي كوبان نقصو قات ذلك السودان إن كنا صوب حذي إن هيلث ساينسز أما عافيماتكا een heerki labada jaamacadda ana ku soo qaadatay dalka Uganda Kampala een diploma study ama art of diploma study wax loo yaqaan horumarinta een cilmiga horumarinta ku soo qaatay een jaamacadda Kampala University ruuxada warbixin guud naga siisa waxaad ku jirtaa saad noo sheegtay ba maxay toolay dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka iyo sidoo kale ba dhalinyarada qaybaha kala duwan maxay tahay waxyaabaha aad qabataa een bismillaah runtii een waxyaabahan qabanaa ama waxyaabahan aanu qabto khaasatan amunahan een in team ka dadaysan oo dambaysay ba ama studiesan oo dambaysay aan idhaahday waxaan ku jiray arimaha bulshada anigoo kala shaqeynayay qolooyinka civil society ga ama ururada raidka loo yaqaan een dhacyo kala duwan hadeen noqoto wacyigelinta dhinaca caafimaadka khaasatan joojinta gudniinka hablaha sidoo kale kala soo shaqeeyay horumarinta iyo tababarida dhalinyarada qaybaha kala duwan ee marka halka ka tago waxyaabaha aan hadii jeer ka shaqeynayo ama aan ka shaqeyn lahaa dadan waxyaabaha wax kamid ah in si tababar ruucnama ama volunteerism inaan maxalada bulshadeed ugu shaqeeyo taasoo aan dhalinyarta tababaro dhinaca leadership ama hoggaaminta aan siiyo sidoo kale aan hogo tusaaleyo sida ay ugu heli lahaayeen fursadaha waxbarashada caalamka ay ka heli lahaayeen ama korosiya ama waxbarasho guud baad ay noqoto taamkan kasoo tago haweenka kale hadii aan u soo imaado ee kulli ee haweenka waxyaabaha aan amunahan aan kala shaqeeyo waxa kamid ah ama aan ku soo caanbaxay waxa kamid ah ee dhinaca sportka ama kubadda cagta hablaha taasoo aan saad kaga dhawaajisay markii horeysay ahay ee maamulka guud iyo mulkiilaha xarunta ee dheerigelinta jimicsiga haweenka ee ubax ee xaruntaas oo ahaa runahaantii xarunta ugu horeysay ee laga aasaasay dalka Soomaaliland ee tobaro khaas ah kala duwan siisa ee hablaha dhinaca sportka khaasatan jimicsiga jirka ee physical exercise ka xiyaaba loo yaqaan iyo sidoo kale kubada cagta oo ilaa hadda aan team door team oo maartay ee sidooda u dhisan oo tobaradoodi qaba aanu siinay ee sidoo kale waxyaabahan mutabarrucnimada aan kula shaqeynaya ama kala shaqeeyay haweenka waxa kamida ee doorashadii 2012 May dhacday inaanu haweenkii tartamayay aniga iyo dhalinyar aanu ka wada shaqeynay si haweenkaasi ay maaragtay lacag loogu ururin lahaa sidoo kalena loogu xiri lahaa bulshada taasoonu sameynay dhaqdhaqaaq aanu ma waqtiga ugu magacdarnay heel haweenii halkan qaranka oo magaciisa ka dhinaysan kartid in haweenkii loo heeliyo si bulshadu ay u maaragtay ay u bartaan sidoo kale ay hoggaanka dalka uga qayb qaataan sad noo sheegtay amunay waxaad tiri maxaan sameynay dhaqdhaqaaq aan haweenka ugu doodayna tusaale ahaan haweenku sanadkii ugu dambeeyay u tartamayay doorashadii 2019 May dhacday iyadoo aanay wax haweena haddana aanay ku soo bixin kaalintaasi maxay tahay yacni waxyaabaha idinku dhaliyay idinkoo dhalinyara saameyn badan in bulshadii ku lahayn ama maxay tolay kaalin muuqata aan kaga jirin aad ku caawisan haweenkaasi inay dhanka siyaasadda ku soo baxaan een horta intaan sababaha u tagin bulshadu waxay aaminsantahay in haween soo bixin saddex haween ay noo soo baxay dowladaha hoose dabcan weliba kuwaasina waa tuulooyin ama degmooyin haddana waa achievement aynu gaadhnay waayo step by step laakiin misal ahayn in golaha baarlamaanka hadda laga baarlamaanka baarlamaanka aanay nagu soo bixin laakiin golaha deegaanka saddexda haween weliba hadda khadiija ay tahay maayar bay noo soo baxday laakiin ayaan darada u weyn dadku ka niyad jabin baa waxay ahayd inaan baarlamaanka haween ku soo bixin sababahan u sameynaanay kamid ahayd dhaqdhaqaaqan oo ahayd in haweenkii carqalado badan dhinaca dhaqanka iyo bulshadu siday u samaysan tahay ay carqalada badan haweenku kala kulmaano iminka maantu miinisa soo sharaxayo
dareerka oo gardhan garabka istaagaya laakiin gabadhii haday inantii inan tahayna ereerkoodii aanay u xagga dhaqankaas oo kale reebaya marka hore kale reebaya waliba haweenkii inta badan tirtimayay kuwii waliba reeraha lahaa carqaladii ugu badnaa la kulmeen waxaa ka mid ahayd reerkii ay u dhaxdayna maaha reerkii ay ka dhalatayna maaha waa meel cidlaha sidoo kale dhaqaalahoo kale haweenkiina aanay dhaqaalo kuusanahayn aanay haysan taasina waxay ahayd sababahan u aasaasnay laakiin qodobkii u weynaa isku soo duubanayay aan u aasaasnay dhaqdhaqaaqa waxaa ka mid ah inaan tusno bulshada inay haween haween taageeri karaan waayo dhaqdhaqaaqa haween baa aasaasay haweenna way la shaqaynayeen marka bal inaan bulshada tusno si voluntarism ama tatabarucnimaha inay haweenku haween la shaqayn karaan haween kale taageeri karaan haween kale taageeri karaan dabcan waxaa laga yaabaa ururkiina aad aasaasteen oo keliyata inuu noqdo haween taageeray laakiin haddana sen xogaha ku hayno dhammaanba haweenka soomaalilan ama iyo dhallinyaraduba waa dadka inta ugu badan codka dhiibta baa la yidhaa haddana saasay tahay yacni haweenkii codka dhiibayay uma qurayaan in ay gabadhan doortaan waxay u arkaanba dee waxaan munaasib ku ahayn maxaad isleedahay way ka dambeysa koley wax kastaa dhaqan buusal ku leeyay dhaqankeennuna dee waynu iska fahmi karnaa iyo waqti dheer buu soo socday gabo dumarkeennuna waxaan odhan karaa boqolkiiba haddaanay 90 ka badnaynba inay haweenku aanay dad aqoon la ahayn taasina waxay keenaysaa in bulshadii wax kastoo lagu akhriyo ama bulshadii haweenkii sida loogu taliyo ay dabagelayaan maadaama uu garwadeenka yahay haween keliya maaha garwadeen waxay noo ah mutacalimiintii dhaaniyaartii haweenka cid walba yaa garwadeen u ah oday dhaqameed baa u ah marka oday dhaqameedkaas wuxuu yidhaha baa la dabageliya keliya carqaladaas haweenku keliya ma haysata xitaa dhaniyartii aqoon yahanadaa bay haysataa oo raggii dumar bay isugu jira oo arrinkaa ka cabanaya oo maanta haddii aad maanta adigoo wardo aad stresasho sharax adoo aqoon yahanada aanad chanis u helin oo ragginay nagala mid yihiin aqoon yahaniinta ahaa dabcan la siinay ama dadkii waaweynaa waa tahay amuna waxaa jira maxay tahay soomaalidu waxay iska leeyihiin dhaqamo iyo maxay tahay caadooyin soo jireena kuwaasoo dee noloshan casriga hadda joogno u muuqda kuwa haweenkii liidaya maxaa kugu la yaab badnaa intii aad arrimaha haweenka kasoo shaqaynaysay saad noo sheegtayba ee aad aragtay horta wallahi waxa ila yaab badnaa horta wax kastaaba anigu iminka nolosha waxaan u arkaaba inay lesson leentaanu la yaab aanay u arkin laakiin bulshadeena aynu soomaalidan ku dhex noolahay weliba khaasata soomaalilan waa bulsho haweenku hadday fartaagaan ay noqonaysaa ceeb laakiin ninka raggii hadduu fartaagaan ceeb noqonin waxyaabahaasaan ku waranaya waxaa ka mid a xaruntan ubaxee dhiirigelinta iyo jimcisiga haweenka saan hore kugu soo sheegay aanu tababarno hablo kubadda cagta waxaanu qabanqaabinaynay dhammaadkii 2020kii inaanu sameyno koob ay habluhu ay bal isku wada arkaan koobkaas oo koobka kubadda cagta ahaa ay habluhu aanay kamarada kasoo baxayn kamarada laga qaadayn si gooniya ay u wada ciyaarayeen koobkaasi diyaarintiisii iyo qabanqaabadiisii iyo wax walba dowladda iyo dadkii shaqada kulahaa way naga warhayeen koobkaasi last minute baa barbogaando qaldan lasoo daayay bulshada lagu soo daayay taasoo keentay in markii maanta kale ay bilaami lahayd saakoo kale la joojiyay koobkii taasina waxay ku tusaysaa bulshadii in aanay saan kuu sheegay haddii haweenku ku fartaagaan aanay ay ceeb loo arko marka taasi waxyaabaha had iyo jeer aan bulshadeena ka arko weeyaan oo run ahaantii carqalad dhammaan wada taabanaysa qof kasta oo caqli leh not keliya dumara laakiin raggii dumarba qof kastoo caqli leh wanaaga la sameynaya ee xumaan loo rogay oo kale marka taasi horta waa waxyaabaha aan run ahaantii ula yaabo waa tahay haddaynu kusoo noqono xarunta dhiirigelinta iyo jimicsiga oo aad tahayba mulkiilihii xarunta lahaa goormay kugu dhalatay fikirkan ah inaad abuurtaan ama aad samaysaan koox xableed oo kubadda cagta ciyaara iyadoo sidiin ognahay deegaanadeenna ama deegaanada soomaalida oo dhan waxa keliya laga qadariyaa kubad ciyaara ay niman yihiin horta run ahaantii inaan waxaanku dhaliyay fikirkaas horta xaruntan fikra markii horeysay waxaa wada aasaasnay aniga inaan iga weyno walaalanahay marka waxyaabihii nagu dhaliyay waxaa ka mid ahayd wax anaga naga soo go-ay ama wax anaga naga yimid inaanu anagu fursad u helin waayo iskuullada intaanu dhiganaynay caalamka waxaad arkaysaa glass b e la idhaahdo ay habluhu isboo ciyaaraan laakiin aanu dalkeennu u diyaarsanayn
sidoo kale aanay haweenku inta badan helin saaxado ay information ama macluumaad isku weydaarsadaan oo inanta hadii saacad ka maqnaato xaafada loo oranay xageed ku maqnayd maxayd ku maqnayd marka bal in ragu ay maadaama ay maqaaxiya ku kala warqaataan ay haweenku ay helaan saaxado ay ku kala warqaataan marka sababihii nagu dhiirigeliyay waxay ahayd inaanu bulshada Soomaaliland hablaha jimicsiga soo gelino kubadda cagta inay ciyaari karaan aan tusno sidoo kale inay helaan saaxado ay jimicsiga isku xog wareystaan marka kulli waxay ahayd baahi aanu aragnay inuu jirto iyo gaab ama daldalool aanu aragnay inaan buuxin karno oo waqtigeeda la taageen la buuxiyo waqtigeeda waa tahay markaan maxay toolay ka hadlayno kale in kubad cagta la ciyaaro inaan ku watana waxa loo arkayaa inuu isagu saxan yahay inuu banaanka u baxo kubadii soo ciyaaro hablihiina waxaa inta badan lagu ilaaliyaa ama la yidhaahdo inaan waa gurijoog oo guriga hablaha joogaan marka bulshadeena sida runtii ceeb ay ku tahay in banaanka inaad soo baxdo hablaha si team up-ka aad abuurteen aad kooxda soo wada baxaya ciyaaraya ma jiraan iyaga caqabad kala kulman dhanka waalidkooda dabcan kulli waalidkiin waa waalidka hore waxa laga yaabaa inaanay aaladan casriga xataa fahamsanayn aad iyo aad horta caqaladii xarunta waxaan bilownay 2017-kii inaanu tiimam sameynana waxay nagu qaadatay muddo 2 sano inaanu bulshadii barorta wacyi gelino oo hooyooyinkii qal fahan badan bay ka aaminsan yihiin xitaa odayaashii waalidkiiba isku duub rag iyo dumarba qal fahan badan bay ka aaminsan yihiin inantu inay ciyaarto ta kale bulshadeena soomaaliyeed inaad aragtay mooyaane waxaanay hubin bay maaragtay waa safe labood bay dadka soomaalida inu nahay haa iyo waxaan la hubin waxa oranaya xaruntaasa lagu ciyaaraya rag baa la ciyaaraya rag baa tababaraya hablihii waa la qaawinayaa mabay arkin baa qofkii marka waxay nagu qaatay in waqti dheer aanu tusno bulshadii inay hablo ciyaareen hablo ay tababarayaan maamulkii hablo ay yihiin meeshu ay u khaastay hablo kadib marka tii aqbaleen ayaa haddana waxay qaadatay inaanu idhaahno habluhu jirka caafimaad ayaa ugu jiran jimicsadaan waayo waxay ka aaminsanyihin inanta hadday jimicsato inay muruqyo yeelanayso inay nimanka feedhayso inay waxyaabo badan caynkaasa xitaa qaarkood waxay aaminsanyihin inantu inay waalid baa xitaa noo yimid oo yidhi hablaha iguma ciyaari karaan because medalis bay noqonayaan yacni waxyaaba khalad faham badan bulshada taasna waxay keentay inaanu caafimaadkii soo gelino dhakhaatiir ugu faadgayno dhakhaatiirtu ay u waramaan dhinacii diintii oo kale looga waramo la yidhaahdo yacni inanti yacni diinta sanbabad qoranaysa dee maxaa dhahay caqliga jismiga maaragtay qawiga ayuu caqliga saliimka ku jiraa sidoo kale muslimka qawigii waa dee muslimka loo jecel yahay marka in qofku jismigiisa iyo caqligiisuba saliim noqdaa waxay ka mid tahay diinta inuu qofku maaragtay maxaa la yidhahdaa diintiisa uu qeyb ka qaadanayo marka inaan bulshadii tusno waxyaabo badan oon hogo tusaaleyno xitaa marka falcelintaad kala kulanteen dhanka bulshada horta alxamdulilah iminka step by step iminka waxaa jira waalid iyagu inta soo kaxeeya noo keena oo rag iyo dumar ba isugu jira aabayaal xitaa diyaar u ah inay waalidkii kala dhiirigeliyaan inta badan waxyaabaha laga falceliya hooyooyin badan way iska ogol yihiin laakiin aabayaasha laga baqayaayo la odhanaya inantii iminkaad waalaysa marka in aabayaal badan iminka xitaa dee garwadeen ay ka yihiin hablahooda jimicsi sameeyaan kubad ciyaaraan oo iyagu iyagoo wadaba noo keena ayaanu ilaa hadda ka aragnay laakiin haddana waxaanu arkaynaa inuu wadadu dheer tahay si lagu gaadho meeshaan doonino ma jiraan kooxda aad sameyseen kooxaha gobolada kale inay lasoo ciyaaraan oo aada safarada gobolada u saartaan haa oo waxay ahayd iminka tiimambaaba gobolladii ka samaysmay markay arkeen tiimam xirfad ahaan dhisan akhlaaq ahaan dhisan oo hargeysa ka ciyaaraya oo dhowr jeer burco waan tagnay buurma waan tagnay marka taasina waxay keentay inay tiimam badan baa ay sameysmaan iminka gobolladiiyo ay hablihii kusoo dhiiradaan maadaama hablo qeyrkooda ciyaaraya arkaan xitaa waxaa jira gobollada kale maaragtay dalalka kale ee jaarirkeena soomaaliya iyo jabuutiba inay dhalinyar badan nagala soo xidhiidhaan oo yidhaahdaan waanu aragnay tiimkiina ciyaaraya ee goormaynu wada ciyaari doona marka taasi waxay ku tusaysaa in maxaa la yidhaahdaa aan ay noqonday ama dhalinyartan aan dhisnay noqdeen maxaa dhalinyar lagu dayan karo waa tahay amune ayaamihi dambeysay waxaa jirtay hablo iyaguna saas oo kale koox kubad caga ciyaarayay deedna sheegay ama warbaahintaba la wadaagay in ay kooxdii soo gabagabeeyeen amaba ay ka baxeen inay dib u ciyaari doonaan kubadda cagta sababa ana ay ku sababeeyeen in caqabado badan dhankii bulshada iyo waalidkiiba ay kala kulmeen yacni hisaamin intay leeg bayda ku yeelatay in tiimam ka mid ah tiimamkii kubadda cagta ciyaaraya wala waanu tiimkiin ahayn haddana ka fadhiistay in idinka yacni challenge inta leeg bayda ku sameysaa horta wallaahi amuun ahaan horta aad baan uga xumaaday waayo waxay ahaayeen hablo yaryar oo hami kaleh
qofku sidan uu aqoonta u baranayo ayuu xirfadna u yeelan karaa hami. Marka habla yarra waxay ahaayeen hami kale inay sportka ama kubadda cagta meel ka gaadhaan, laakiin aan oran karo they are not in the right place, oo aan oran karo yacni Soomaaliland uma diyaarsana, ama haweenkii kale ee bulshada qeybaheedii kalaabana diyaar u ahayn sportna maxaabad ka sheegi. Marka horta aad baan uga xumaaday run ahaantii inay taageero waayaan oo bulshada carqalada kala kulmaan, kana baxaan saaxadda ay ugu sii dhabeen adeegi waayaan. Horta wallaahi aad baan uga xumahay, waana jeclaaday in siyaabo badan ay ugu sii jiraan laakiin ay suurtoobi weyday. Marka kolley fursado badan insha allah waan rajeynaynaa inay la kulmaan ay helaan haddii alleeda dib ugu soo noqdaan. Marka kolley annaga ahaan wax carqalada kala maanaan kulmin, waayo dee iyagaa bulshadii carqalad kala kulmo, iyagaa qariray iyagoona cididiidin inay ka baxaan. Laakiin run ahaantii annagu waanu dhiirigelinaa, intaanu dhiirigelin karno haweenka inay saaxadda sport kusoo biiraan. Mama jirtaa cid aad ka heshaan dhaqaale haday noqoto dhanka wasaaradda ciyaaraha ama ganacsatadii dalka, sidoo kale hay-adaha madaxa bannaan oo idinku kaaba? Run ahaantii horta sidan caalamka waynu ognahay waxaa jira organization ama institution u khaasa ah sida FIFA oo kale, CAF oo kale, oo iyagu kubadda cagta u khaasa oo hadii jeer sabor garay kubadda cagta. Laakiin Soomaaliland maadaama aanay FIFA iyo CAF toona soo gaadhin, kubaddii habluhuna ay demirkooda horeba haweenku iyaga oo la odhanaya waxyaabo badan ma qaban karaan, kubaddii inay khaasatan u tahay. Horta way jiraan mararka qaar in dad ay naga yara caawiyaan, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijyo yaranu qabanayno, iyo maaragtay mararka qaar inay qalabyo yar hablaha siiyaan. Laakiin ma odhan karo wasaarad ahaan sabor intaan lagbina siiyaan. Sidoo kale ma odhan karo waxaa jira institutiono maxaa caawimaa aada u ballaadhan oo dee hablaha dabooli karo baahidooda aanu ka helno, way jiraan, ma odhan karo. Waxta dhaqaalo aan odhan karo dee hablahaasi baahidoodii oo dhan bay dabooli karaan, run ahaantii ma jirto. Anagu bal istara gala iyaga iyo anagu waxaan iska kaashanno ayuun baan kolba howlaha ku wadnaa, iyo dee maaragtay niyad, meeshii niyad baa joogto in waxaan one day unaan ka dhibayn doono insha allah. Rajada ah in la yidhaahdo Soomaaliland hablaha u ciyaaraya national level, wadamada jaarka la soo ciyaari doono insha allah. Muxuu yahay doorka hablahaasi kubadda cagta ciyaaraya ay kaga qayb qaadan karaan dhiirigelinta qaybihii kala duwanaaya haweenka kale? Waxaa jira hablo badan oo kale oo jecel ba inay kusoo biiraan ciyaartii balse aan iyagu awoodin oo wax dhiirigelin aanan haysan, cabsi badanna ay ku gadaabantaa. Horta saan kuu sheegay, dhiirigelinta aanu wadno waxaa ka mid ahayd in dhowr jeer aan gobolka Burcod, gobolka Togdheer tagnay, un hablo lasoo ciyaarnay, ciyaar saaxiibtinimaay lasoo ciyaarin hablaha tiimka Ubax. Taasina ay dhiirigelin badan u ahayd inay tiiman badan samaysmaan oo hablihii kusoo dhiiradaan oo yidhaahdaan hablaha ciyaarayaba. Sidoo kale Boorimaan lasoo ciyaarnay. Markaa taasi waxay ku tusaysaa in maaragtay one step ahead haddaad qaadid ama hal tallaabo hore haddaad qaadid, inaad u tahay maaragtay dhiirigeliye ama maaragtay qof lagu dayan karo. Markaa bulsho inanta iyadoo dhaqankeeda ilaashanaysa, diinteeda ilaashanaysa, haddana ka dhabayn karto hamigeeda. Waayo Soomaaliland dad Soomaaliland oo keliya maaha muslim, wadamo badan oo adduunka a muslimna jiro habluhu ay ciyaaraan iyagu xijaabkooda xidhan. Markaa taa laftigeeda inay Soomaaliland ku baraarugto marka ay samaysmaan tiiman badan oo soo dhiiranaya, ina markaa dambe saaxadaha la siin karaba. Goobtaad ku ciyaartaan yani ma wax ku ciyaartaan oo kale, amaad ku maalmaha ay ciyaarayaan habluhu garoomada ay bilasha ku ciyaaraan oo kale sida garoomada cagaarka ay la kareeyo kale, mise waxaad leedihiin goob idin gaaro idinkaa ku ciyaartaan? May xarunta Ubax waxay leedahay goob u gaara oo aha maaragtay xarunta gebigeeda aba ah xarun u samaysan hablo, ay hablo aasaaseen, hablo ka shaqeeyaan, hablo ay ku ciyaaraan. Marka waa xarun aan odhan karamo dumarkay u khaas tahay. Waa garoon gaara hablaha u gaara, waana garoonkan xodhan kara kii horeeyey hablo u khaasay laga sameeyey Soomaaliland, not only xarkiiso keliya Soomaaliland ba, xitaa Soomaaliland ka hor intaan maaragtay basketkay Soomaaliya, inta Soomaaliya xitaa basketkay hablo xoog u ciyaari jireen, kubadda cagta may ciyaari jirin. Marka xitaa dalka inta Soomaaliland lagu soo noqday iyo ka horba waxaan odhan karaa waxa weeye goobtii u horreysay habluhu football u khaasay loo sameeyo ay ku ciyaaraan iyaga u khaasa. Amuna, haddii aan wareysigiina hore uga sii socono, maadaamaad sheegtay ama sidaad noo sheegtayba yacni hablo badan aad kusii dhiirigeliseen inay kubadda cagta ciyaaraan, mase leedahay fahanka ama kobaca fahan ee bulshadeena sare u soo kacaya sanadahan dambe, maadaama la arkayba
in ay haweenkii kubadda cagta ciyaarayaan qaybihii kale bulshadan ay ka qayb qaadanayaan in bulsho ahaan ha laakiin wax walba system ba ka horeeya systemka Soomaaliland ama ha noqoto wasaaradda oo khaaska ah ciyaaraha iyo dhalinyarta ama ha noqoto dadka daneeyayaasha ama dadka ka shaqeeya ama wareeba ha noqoto systemku ilaa hadda uma diyaarsana waa waajib muwaadin waa waajib shakhsi inay habluhu ay ciyaaraan systemkan ay soo galaan systemkan loo diyaariyo marka kulli bulshadu way fahantay waliba dhalinyarta ay muhiimad waxa weyn aniga ka soo koodo marka dhalinyar badan oo hablaha inay ka soo koodo inay ciyaaraan way fahmeen waalid badan oo hadda ciyaaladoodii aadka u yaryar oranaya hadda rabnaa inaan si toobarnoon hablihii si ciyaarsiino way jirtaa saan kuu sheegay xitaa aabayaal noo keenay hablahooda way jiraan marka bulshadii step by step soo bedelaysa laakiin muhiimad waxa weyn systemka in la bedelo oo systemka lagu soo daro haweenkii maadaama uu raggiiba loo sameynayo horyaalo raggiiba loo sameynayo koobabka gobolada loo sameynayo maaragtay kii yaryaray horyaaladii yaraay ee bacaadka ay odhanayeen duma haweenkii laftigooda waa kalabayaan isla gaadhini at least in iyagana laftigooda horyaalo loo bilaabo waxyaabaha aada u muhiima systemkana lagu soo dhiso marka kolley dalkii weli systemkiisii waa uma diyaar ahayn haweenka ciyaaraan baana diyaar ahayn maxaa la yidhahdaa ciyaaro keliya maahe waxa xitaana diyaar buu ahayn adarkisid bayna leadership ama hogaankii dalka ka qayb qaato ayaana Soomaaliland ba diyaar u ahayn maxaad ciyaarna ka sheedi maxaad umaleynaysaa marka caqabadahaas inay ku gadaaman yihiin ma haweenku keliya wax u gaara mise wax dhalinyaradii kale raggaaba inala qabaan haddii labo kol sano dhinac ciyaaraha oo kale waxaad arkaysaa inay dhalinyartii ciyaaraha raggu ay dee iminka qof khudbo maanta inan yaroo walow maanta doonaya inuu kubadda meel ka gaadho uu jaanis u haysto jaanis ku ciyaari karo haddii xaafad noqoto oo xaafadii garoomadii hable ciyaal inamada ee xaafadaha jira hadday noqoto maxaa la dhaa horyaalo horyaala loo qabtaa hadday noqoto gobolada waa ka ciyaaray gobolada loo qabto laakiin haweenkii ma haystaan taa waa maya meelihii lagu caawinayay ama dowlad ama cidii shaqo kuleh ma caawisa waa maya marka intaa laftigoodu waa carqalad dhinaca dhaqanka dowladuna aanay u arkin muhiim in haweenku ay xaqoodii muwaadin inay ka helaan baahda sportska baahda dhanka kaga imano warbixintii hore guud waxaad noo sheegtay iyada laftarkeeda inaad qayb ka tihiin ururada u shaqeeya dhanka FGM-ka bal intii aada hawshaasi ka shaqeynaysay ma jiraan dhacdooyin haweenka oo maxay tolay tacdiya ka dhana haweenka lagula kacay oo aada la kulanteen haddii aad wax ka xasuusata hal iyo labaynad nala wadaagtan horta kelmadda tacadi baaba iminka waxay noqotay wax bulshadu ay iminka u arkaanba ama markaad bulshada tiraahid tacadi baa dhacay markiiba waxa niyadda kaaga soo dhacaya haween marka waxay noqotay wax ku leebal garaysanba haweenkii tacadiga la sheegaba tacadi ku leebal garaysan tahayba marka runtii haweenku intaan arrimaha bulshada ka shaqeynayay dabcan tacdiyo badan way la kulmaan oo waan kala soo shaqeeyay sida gudniinka hablaha oo kale oo run ahaantii ah tacdi aada ugu weyn oo hablaha yar lagu curyaaminayo waxqabadkoodii hadday noqoto dhinacii waxbarashada iyo dhinacii korriinka jirkoodaba sidoo kale tacdiyadaynu ognahay sanadahan u dambeeya aada u kacay xoog lagu qeyliyo waxaa ka mid a kufsiyadii oo meelo kala duwan kaga dhacaya oo dhowrkii sanee u dambeeyey sanadba sanad ka dambeysa uu sii kordhayo statisticska ay soo saaraan dadka maarata ka shaqeeya arrimaha kufsiga hadday noqoto maxaa human rightka hadday noqoto baahikoba iyo eryooyinka ka shaqeeya dadka kale ka shaqeeyaba marka tacadiga sidoo kale waxaa kugu filan inaad aragtid bageedaan haweenkii baarlamaanka aan kusoo bixinba ama iyagoo isku tacadiyaan hal layidhahdodabcan oo dee xaqii dastuuriga ahaa inay nantala doorto waxna doorato ayaa meesha ka baxay oo systemkii dhaqankii waxyaabaa soo galay marka haweenku dee horta tacadigiiba saan kuu sheegay ku leebal garaysanba haweenkii laakiin kolley wax iyaga dhinacooda ka yimid iyo wax dhinaca bulshada kaga yimidba labadaba way isku jirtaa maxaa lagaga gudbi karaa baa sileeda horta laba midba lagaga gudbi karaa in systemka loo systemka dowladnimadeena loo diyaariyo inuu haweenka u caawiyo iyo in haweenka laftigoodu ay aaminaan inay wax qaban karaan waayo haddii aanad aniguba aaminsanayn inaan meel gaari karo haddii aanan aaminsanaynba inaan wax qaban karo ama hogaan qaban karo haddii aanan aaminsanaynba in aan maaragtay meelaha qaar aan gaari karaba
إن أنا أحب قبنا كريم مركا إني هؤلاء كل افتقدوا آمنان أقونتوا ذي آمنان كرتدوا ذي آمنة وحقبت كذي آمنان يجي لفتقدوا هؤلاء هؤلاء آمنان إن هاوينكي لغو صوتر سيستمكا واي واحد أركيسا إن هاوينكي دقان أهان ميوغا بحسينيهين واي سيستمكي نتا بدون حسكو لاقيهي إن هاب دقان يو هاب ديمقراطية ديمقراطية بمن رحنا لكن دقان كامل كسكا أود بدن أود دقان هسوما لدعلان أياكا أود بدن مركاو دي دقان ميات كالفتك سين الله شيغو إنو ماان تهدو إن انجي بري طولان إن انو جيو وراح دانا جنان تنصو شرح تالفتك دوالا قبحي كرا أو حاجة سلقة سوريجا. وطهاي وجودن بنتي إنه جنتي يقولي أنا تكبر رامي كيف تاعن. محي طهاي تلاتة دوسو تشيدني سو لما أم بها وين وينها عيارة أما تعل بها ذا سبورتس كه قيمة ذا كلا دو. إن أت تلاتة دوسو تشيدني لها وحوي إن أنتو هدي أي هم يجدو يا هاي إن عيارته أما أي كجارد سي بروفيشنال عيارته إن أوجدو وطهاي دوس آمنتو. برشدنا وحيابها هذه الشديدة كوسر دعية إن أنا وحبا مارتي أنا كسوق قادني هم يجيده خرم مارسه سيدوك قال تنيع سجى أما كبدو أما تنيع سجو كل يوم ماها كبد إن إنك استا أما شخص كستبا أنا راح ده أنت بدرك وعيارانه أما هالوجيان أما كبدها عيارا ما تشي مسير كده دون بها عيارن رجوينا جي عيار بدي هني هوانكو إن أنا تنيع سجو نقض قيب كم إذا شرب قيب كم إذا نلا شعبة oo haba yaraatay maalintii few minutes ad iyaartid si maskaxdaada iyo jirkaagu u wada karo marka in jimicsi guud in la wada ciyaaro oo qofku jimicsigiisa jirkiisa caafimaadkiisa ilaaliyo iyo inanta hamili ama professional life rabtay in ka gaadhana in aanay caqabadaha ama maaragtay telefoonka loo qabanayo in aan waxba u arkin horoga si socdaan oo u dhabar adeegan maxay tahay ugu dambeyntii maxay tahay hadafka ama goalka aad ka leedahay inaad ka gaadhaan hadii aad tahay xarunta jimicsiga iyo dhirigelinta oo wax mustaqbalka maxaad hiigsanaysaa runa hanta su'aal aad u fiican waxyaabaha aan hiigsanayn waxa kamida in bulshada aan tusi karno inaad xaq u leedahay inaad ciyaarto iyadoo dhaqankeeda iyo diinteeda iyo dadnimadeeda ilaalinaysa iyo sharafteeda dabcan ilaalinaysa inay hamiga inaan ku leeyahay inaad yeelan karto إن أنا عياره أما سبورك أما كبد عقتو أنا وحرق لذا بعاف مات كده أما شير كده كلهين أنتو سنبل شدة سيدوك لو حنو هيكسن إن أنا حرنتو أي صار صار دانتو إن دانيير هبلة أو فوتبول ك أما كبد عقتا هيك جارو أو ناشنال ليفل عياره دانا هدي على يده أو سومالي لان دمارن إن بدن بسومالي رادين سي إن مدح بن أي رادين سي إن هشو مارتي إن idi bidhinna hesho ama adduunka laga ictiraafay ictiraaf raadinaysay marka in xarunta ubax hablaha ku ciyaaray kubada cagta inay ictiraafka Soomaaliland ay calankooda soo qaadan doona barnaamijka rajaynayna insha Allah waa tahay daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeyn doonaa barnaamijka haweenka oo todobaadkan ay martay noogu ahayd Amun Aadan Ismaaciil oo ah mulkiilaha xarunta dhirigelinta iyo jimicsiga haweenka isla marhaantaana inta badan tababara ama maxay tolay dhalinyarada haweenka ee kubada cagta انتي برامجكم برامج لما بدأت بقول كل مدونة وحنتكلم تيجي نعلم ما تيمبه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.